السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنة الكاميرا كلا سودة وهذا أدي هذا أمها سنتهين أصحابت يوتيوب كيغل سعودك وفيسبوك بيج كيغل سعودة يوكوب وليبا تيك توك كيغل سعودة ما أنت واتلاد وطبانك بيش الطبانات سنة كلا بدو كن إيه سادة حي اللباتنك مقال كانو حربا إنا نوغاها اللو إلهان عمر أو سادة حمال مود قدوهود هذا لك لدوان أو أرنت حماس إيه إسرائيل أو دحيسة كتري أو برتيدا تويتر كام هذا إكس لو بحمر كورة تويتر هندر تيكوس أو قرتي لهان عمر وحنوقنا هاي السبت دي إني عمباريس ويركي أي حماس قادين إسرائيل أو يتري وعمبارين يا دلك محسوق أي حماس وجيستين عرورتا هوين كا يولي بدت كدا ده أفضوب كأي جيستين هذا الكاسين برتيدا تويتر كهدو هذا إكس لو يقان أي كوس أو قرتي لكن شلوا سنين تهيد أي هذا الكاسي هذا الكدوان هذا المركلة أي سو قرتي أو وح أي تري جواب علنت إسرائيل أي كبح سوارر كي حماس قادين ودنبية دقال أرنت هاسي مركا أي حبنا كترسان كونغريس كأي جواب كسو عليين يقونا برتا تويتر كي إلهان عمر أي كويررين إلهان عمر وأنا قبدا كليا سومالي داه أمني سوطة لغسو دورتوس لمركانا كونغريس كوجرتا أي مالمهان بأدلو وعنبارين يي إني عنباري سوارر كي حماس أي قادين إسرائيل ووحلا فهمي كرو وقف كونغريس كوجرو أولا يسليه كرو سياسة دها دولد أي تاغيري سامباي راعي سا لكن هذا الكاسي هذا الكدوان أي شلي سنين تاهيد أي برتي ده تويتر كمركة لايكو سوقرتي وحانا اي تري وحانا عمبارين يا اما وحاي كتل مانتي جواب علينتا اي اسرائيل كبحيسي ورركي اي حماس كو قادين وقزة اي دقين اي سوين ارنتا سي اي تاي دنبية دقال اسلامر كان حد قدوب اي كتاي شرعية دا عالميقا هدبا ارنتا سوحا اغسو جوابي وسونا برتي سو تويتر هذا الكو سوقري حلبانك لغسو دورتو نيويوك ارهان دك مدى طواني تضباد ولي رادو ماك لوليل وحانا او يري ورركان ارقا قحيسد اي كو قادين اسرائيل اسلامر كان اي مال قلسي دولد ايران ayaa waxa weeray ilhaan umar waxa ay doonaysaa in Israa'il aan ka jarno taageerada dhaqaale iyo mid military oo aan siino arintaasina wuxuu yiri wax macquul ma ahan waana sababta aan uga saarnay ay weeray gudigi arimaha dibadda oo ilhaan umar ay ku jirtaan ognahay bishii February in ay u codayeen markii ay aqlabiyada aqalka hoose ay la wareegeen xisbiga Republicanka oo laga saaray gudigaas ilhaan umar sabab la xiriira hadallo ay hore uga sheegtay Israa'il darteed in looga saaray gudigaas markii wuxuu yiri waan ku saxsan inaan bishii February aan gudigaasi aan ka saarno Ilhaan Umar. Ilhaan hadalada ay barteeda Twitterka hadda X loo yaqaan ay ku soo qortay waxa kamid ahaa in ay ka soo horjeedo jawaab celinta militaryga Israa'il ay ka bixiyeen weerarkii Hamas ku qaaday oo Qasa ay duqeynayaan waxana ay tiri cadaaladda iyo nabadu kuma yimaadaan qoray caaradiis ayay tiri Ilhaan Umar oo barteeda Twitterka ay ku soo qortay markii ay xubna ka tirsan Kongreeska ay jawaab kala duwan ay ka soo bixiyeen ayaa waxa ay tiri waxaad xasuusnaataan in marinka Qasa oo san lahayn meel gabaad ah oo dadka reer Falastiin ay gantaalada uga gabadaan oo ay galaan Israa'il oo kale waxa ay leeyihiin meel shelters la yiraahdo oo marka ay gantaalo laga cabsii qabo oo dhawaqa Sareska uu ka dhawaaqo magaalada ay gali karaan oo 90 second qofku haday Sareskaas ama dhawaqaasi digniinta uu ka yeero meel ka mid ah Israa'il dadka Israa'il waxa loo toobaray 90 second gudahood in meel ay galaan dhulka hoostiisa oo loogu talagalay marka xasuusnaada ay leedahay Israa'il Amerika qasa ma lahan meel dadka shacabka ay gabaad ka dhigtaan mana lahan Iron Domes oo ah qalabka ma gantaalada waxyaabaha Israa'il ka difaacaya gantaalada ay Hamas ku soo tuurayaan marka waxay leedahay arintaasi xasuusnaada waxay sidoo kale ku tilmaantay hadalkii ka soo baxay wasiirka gaashaanka ee dalka Israa'il oo ugu baaqayay Hamas in ay dhulka la simi doonaan Mareykanka qasa arintaas waxay ku tilmaantay inay tahay ciqaab wadareed isla markaana ay tahay dambiye dagaal waxana xadgudub ay ku tahay heshiisyada caalamiga ah ee caalamka u yaala waxana ay tiri hadii aan nahay dad sharciyada u hoggaansamaya arintaasi waa inaanan sameynin marka waa hadal ka duwan hadalkii sabtidii ay soo qortay Ilhaan markii Hamas ay weerarka gaadmadaha ku qaadeen Israa'il oo hadda dhimashada Israa'il ay 900 ay kor u sii dhaafayso hadda la leeyahay dad guryahooda ay ku dileen ayaa la soo helay Hamas ama ay ku gubeen sida ay sheegeen ilaa 40 caruur oo ay gowraceen ayaa la helay ay leeyihiin sida ay sheegeen ilaa hadda aan cadeyntooda ma hayno marka sida muuqata Ilhaan Umar hadalkaasi hadal ka duwan ayaa hadda jeedisay waxay leedahay Israa'il jawaab celinta ay ka bixisay weerarkii Hamas ku qaadeen waxa uu yahay mid dambiye dagaal ah isla markaana xad gudub ku ah
xuquuqda aadanaha iyo heshiisyada caalamiga ah waxay ina tiri dadkan waa bini aadan ma ahan in sida xayawaanka oo kale loola dhaqmo waxaan ognahay Israa'iil in aysan u meel dayeen gantaalada ay rideyso isla markaana ay ku tuurayaan Mareykanka qasa ilaa iyo in ka badan kun goobood oo Mareykanka qasa ka tirsan ayay duqeyeen oo dhulka ay la simeen Hamas waa ku yeeshay soo hanjabay oo yiri maxabiista aan hayno ayaan mid u dili doonaa hadii Israa'iil aysan duqeynta joojin marka wulina Israa'iil duqeyntii waa ay sii wada xubna kale waxa jira Congresska ku jira oo iyaguna Hamas taageeray waxa kamid ah weynada leeyahay Cory Bush oo iyada laga soo doorto ayna degmada St. Louis ee gobolka Missouri waxana sidoo kale ay xaqiijisay in ay taageertay ururka Hamas Rashida Tlaib oo iyadu asal ahaan ka soo jeeda Falastiin lagana soo doorto gobolka Michigan ayaa waxa ay ku tilmaantay weerarka ay Israa'iil ku qaadayso Mareykanka qasa ama dawladda Israa'iil ba waxay ku tilmaantay mid midabta koora waxayna sheegtay in iyagu ay mas'uul ka yihiin cabashadan ka dhalatay weerarka ay Hamas ku qaadeen ee dhulka Israa'iil waxay leedahay qofka bini'aadanka hadii aad cadaadiso ama cabashadiisa ay badato marka dambe jawaab celin ayuu ka bixinayaa waxay leedahay cabashadii marka ay Israa'iil ku sababtay dadkan Falastiiniinta ayaa sababay in ay jawaabtaasi celiyaan marka sida muuqata waxa jira ilaa iyo xubna la yiraahdo squad oo ku jira aqalka hoose ee Congresska Mareykanka oo ka kooban ilaa iyo 8 xubnood waxa kamid ah Ilhan Umar waxa kamid ah Rashida Tlaib waxa kamid ah Alexandria Ocasio-Cortez waxa kamid ah Ayanna Pressley waxa kamid ah Jamal Bowman waxa kamid ah Cory Bush waxa kamid ah Greg Caesar waxa kamid ah Summer Lee xubnahaas waxa la yiraahdaa the squad waa xubno isku xiran oo ilaa iyo 8 xubnood ah oo ku jira aqalka hoose oo inta badan mowqifkoodu waa hal mid yahay waa xubnaha conservative ama muhaafadka ee xisbiga dimuqraadiga ka tirsan ee ku jira aqalka hoose marka Ilhan Umar hadalkeedan waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ay si aad ah uga soo horjeedo duqeyntan aan loo meel dayin ee Israa'iil ay maalintii 4aad ka wado marinka qasa kadib weerarkii Hamas ay ku qaadeen Israa'iil maalmadii sabtida ahayd marka waxa ay leedahay nabadda iyo cadaaladdu kuma yimaadaan qoraga caaradiis laakiin waa in Israa'iil waxay ku tilmaantay weerarkan jawaab celinta oo ay bixinayso in uu yahay dambiye dagaal marka Congresskiina wali shaqadiisi waa ay fadhisaa ilaa iyo laga dooranayo afayeen cusub maanta iyo berri ayay gudagali doonaan doorashada laakiin waxa uu leeyahay ninkii Kevin McCarthy oo xilka laga qaaday hadii marka la leeyso celinaya diyaar aanayaan u ahayn kastoo talaadadii markii xilka laga qaaday isbuuc ka hor oo yiri marka la isku ma soo sharaxayo inaan qabto hoggaan ina ma waa noqdo afayeenka aqalka hoose ee Congresska Mareykanka marka Jim Jordan iyo sidoo kalena ina ninka kale ee la yiraahdo Steve Scalise oo isagana Louisiana laga soo doortay ayaa labada xubnood ee hadda u sharaxan ninkii Donald Trump aha ayaa waxa uu leeyahay aniga xitaa waan noqon karaa marka qaar ka mid ah xubnaha Congresska ayaa waxay soo jeediyeen Donald Trump in laga dhiga afayeenka waxaan ognahay sharciyan qofka afayeenka aqalka hoose ee Congresska Mareykanka noqonayo waxa uu noqon karaa qof ka baxsan xubnaha Congresska marka Trump ayaa loo soo jeediyay xubna kamid waxay leeyihiin waa inuu noqdo isaguna waxa uu yiri xubnaha xisbiga Republicanka hadii ay ku midoobayaan waa noqonaya inkastoo hadda la leeyahay arintaasi mar kale dib ayuu uga baxay waxa la filayay in Washington todobaadkan tago gaar ahaan aqalka hoose waxa hadda la ogaaday oo soo baxday in January markii afayeenka aqalka hoose la dooranayo Trump uu barabeeyay inuu afayeenka noqdo laba mar ayaa waxa soo sharaxay Matt Gaetz oo hadda xubintii soo gudbiyay mooshin ka xilka looga qaaday Kevin McCarthy laakiin markii laba wareeg oo hal cod helay oo ka Matt Gaetz oo kaliya oo Trump u codeeyay ayaa waxa la leeyahay dib uu uga gurtay oo ka gaabsaday inuu afayeenka aqalka hoose noqdo marka Trump waxa uu sheegay in ololihiisa doorashada madaxtinimada sanadka 2024 uu hadda diirada saarayo oo san doonayn in afayeenka aqalka hoose noqdo maadaama hadda doorashada la galayo ku dhawaad hal sano iyo 4 bilood kadib laakiin waxa iyadoo aysan afayeen dooran aqalka hoose macnaheedu waxay tahay in aysan wax shaqo kala socon karin oo wax sharci ah aan la meel marin karin wayna arki doonaa marka maanta ayay guda galeen ilaa iyo berri oo arbaca ah hadii ay ku doortaan afayeenka aqalka hoose macnaheedu waxay tahay in ay doonayaan inay garab istaagaan dawladda Israa'iil mid dhaqaale iyo mid military sidayba horey u taageeri jireen laakiin hadii aysan dooran todobaadkan waxay noqon doontaa in mar kale ay sii dheerato hawsha aqalka Congresska ay curiyaan si ahaato maadaama sidoo kale 14 maalmood oo 17 bisha soo socota ay ku egtahay xilliga dawladdu ay xirmayso oo 14 maalmood la kordhiyay haddana ku dhawaa 10 maalmood ay ka baxday oo 35 maalmood ay harsan tahay in ay doonayaan si degdeg ah in afayeen ay ku doortaan si howlaha horyaala ay u qabtaan waxyaabaha kale ee soo kordha hadii aan leen ma waad la soo socodsiin doona aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta